taariikhda 5 bisha shanaad 2019ka howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeelada Hoose ee waxay ku guuleysteen inay helaan kayd ee argagixisada leedahay halkaas ay ka soo saareen 12 xabo miinooyin oo loo yaqaan kuwa anti-tankiga ah iyo 20 kilo oo ku markino sunta qaraaxyada laga sameeyo noocyada miinooyinka ayaa ka kooban 2 nooc oo kala ah nooca dhulka lagu aaso iyo kuwa wadada dhinacyada la dhiga argagixisadu waxay doonayeen marka bisha barakeysan Ramadaan ay bilaabato inay ku howlgalaan ee ku waxyeelaan shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir iyo Shabeelada Hoose waxaan inuu wadaagi doonaa muswarada agabka la soo qabtay dhamaan sidoo kale hay'adaha amniga oo kaashanaya shacabka ayaa howlgal ka fuli degmada Waaberi waxay gacan ku soo dhigeen 2 dhagar qabo ka tirsan argagixisadu Al Shabaab kuwaas oo maalinta Arbacada ee taariikhda 10/5 2019ka degmada Waaberi ku dilay marxuum Cabdullaahi Cali Macow oo ahaa askari ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka loo yaqaan Minishibiyo sidoo kale hay'adaha amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Heliwa waxay ku soo qabteen 2 ruux kale oo ka tirsan argagixisada Al Shabaab maalinta habeenkii 4 ee taariikhda 10/5 2019ka waxay degmada Kaaraan ku soo qabteen gacan ku dhiigle shacab ah oo loo heesay inuu dilay marxuum lagu magacaabay Cabdiraxmaan Jilco oo 38 jir ah oo degana Kaaraan oo asigan isla maalintaas ay la dilay oo asna shacab ahaa sidoo kale tale ku xigeenka labaad ee booliska oo si hadleysa ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay u soo jeedisay degniin taas oo ku aadan dhinaca guriyaha la kireeyo waxa rabaa degniin inaan u diro dhawaan dhamaan muwaadiniinta gobolka Banaadir waxaan ugu digeynaa inay si fiican uga fiirsadaan iskana hubiyaan dadka guriyahooda ka kireynayaan hadda ka bacdi guriga laga helo ama lagu soo qabto argagixiso ama agablid ku ah amniga waxaa mas'uuliyadeeda qaadaya milkiilaha guriga iyo dulalka dadka soo dejiye fadlan dadka guriyina dejinaysiin ka diiwaan geliya degmada inigu dhow ay ka tirsan tihiin talay ku xigeenka booliska Soomaaliya ayaa markii ay dhameysatay hadalkeeda waxa ay ka gaabsateen suxufiyinta goobjooga u ahaa shirka jaraa'id ay weydiyaan su'aalo la xiriira amniga magalada garoobe maanta waxaa ka furmay shirka heer federaal iyo heer dowlad goboleed madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa shirkaas furay waxaa diirada lagu saarayaa dhinacyada amniga siyaasada qaybinta ama qaybsiga qeyraadka doorashooyinka iyo qodobo kale waxaa ka qayb galay wasaaraha Soomaaliya xasan cali qeyre madaxweynaha puntland saciid abdullahi dani oo martigeli kulankan madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam maxamed madoobe madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha galmudug axmed ducaale geela xaaf madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan yiriiso shirkan waxaa ka horreeyay kulamo gaar ah oo magaalada Garoobe tan iyo xalay ka socday waxaana lagu arinsaday sidii shirkan loo mir dhali lahaa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland waxaa gaaray madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo waxa uu la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Soomaaliland oo ka mid ahay Muuse Biix Cabdi xogta warkan Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faafinaya Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Mr. Olusegun Obasanjo oo booqasho ku yimid Soomaaliland madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Mr. Olusegun Obasanjo ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa soo gaaray duhurnimadii maanta waxaana halkaas ku soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix lama sheegin waxa uu salka ku hayaa safarka madaxweynihii hore ee Nigeria oo maanta ku yimid Hargeysa waxa sa jirtay in Hargeysa muddooyinkan dambe ay iimaanayeen madax kala duwan oo ka kala socda wadamada caalamka madaxweynaha Olusegun Obasanjo oo xukunka dalkiisa hayay intii u dhaxeysay 1999kii ilaa 2007kii isla markaana midowga Afrika hoggaaminayay intii u dhaxeysay 2004kii ilaa 2006kii ayaa safarkiisani waxa uu qaadan doonaa muddo 2 maalmood ah isagoo booqan doona xafiiso kala duwan oo Soomaaliland ay leedahay Good
gudoomiyaha gudiga madax banaan ee xuduudaha waxa uu sheegay in wadaan qorshe lagu ogaanayo degmooyinka dalka waxa uu sheegay in degmooyinka lagu ogaanayo yihiin 1900 waxa maanta hadalkaan ka horjeediyay golaha aqalka sare oo la wadaagay hawlaha gudigooda ay hayaan wariyaha dhanka aqalka sare Yaxiin Maxamed Maxamed ayaa faafinay gudiga madax banaan ee xuduudaha ayaa maanta warbixin ka horjeediyay golaha aqalka sare waxaana warbixinta ka dib qaar ka tirsan xubnaha golaha ay weydiyeen su'aalo gudiga ayaa golaha maanta ka hor sheegay in qorshaha soo socda oo ay sameynayaan ay tahay sheegida iyo xuduudeynta degmooyinka dalka wixii ka horeeyay 1990-kii Abuukar Cabdi oo aqrinaya warbixinta gudiga ayaa sheegay in xuduudaha maamul goboleedyada ay sameyn doonaan qorshaha xigana ay ka dhigi doonaan sameynta iyo magacaabida degmooyinka saxda ah ee dalka. Gudiga waxaa u qorsheysan sanadkan 2019-ka inuu qeexo oo sugo laba ka mid ah xariiq suuxdinimada maamul dowlad goboleedyada dalka. Xariiq suuxdinimada harayna waxaa noo qorsheysan in aan u hawlgalno sanadka 2020-ka. Sidoo kale gudiga wuxuu diyaarshay hannaankii habraacii suuxdinimada maamul dowlad goboleedyada ee hawshan fulinteeda loo mari lahaa. Qeexida suuxdinimaha degmooyinka sida aan bilowgii yoolkan u soo sheegnay oo daraasadda inooga soo baxday in aan lahayn tiro rasmi ah oo wada ogol lagu yahay ee degmooyinkii dalka 1991 jiray iyo in ay jiraan ilaa 20 degmo oo aan horey loo suuxdinayn iyo tiro kale oo intaas ka badan oo ay saameynayso marka la suuxdinayo degmooyinkaas. Gudiga sanadkan waxa u qorsheysan in uu soo dhameystiro howlaha sixidda tirada iyo magacyada degmooyinka dalka 1991 ka hor jiray. Ha yeeshee howlaha kale ee suuxdinaynta degmooyinka waxa uu siiyay mudnaanta labaad ee uu qaban doono marka uu sameeyo suuxdinaha maamul dowlad goboleedyada kadib. Gudiga madaxa banaan ee xuduudaha ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen tirada xariiq suuxdinimada maamul goboleedyada dalka kuwaas oo u baahan in la qeexo. Sanatarada qaar ayaa gudiga su'aalo ka weydiiyay murnada badda ee dariska iyo xuduudaha wadamada dariska. Gudiga madaxa banaan ee xuduudaha Xuseen Xaansha ayaa sheegay in siyaasadda iyo ciidanka markay gasho hawsha gudiga madaxa banaan ee xuduudaha aysan waxba ka qaban karin oo kaliya qorshaha ay diyaarinayaan. Xuduudku waad ogtihiin wuxuu ku xiran yahay siyaasad qaran. Siyaasadda qaranka annagu daraasad markaan sameyno inaan aqalka sare iyo golaha wakiilada la wadaagno oo dawladda la wadaagno ayaan baa sharciyeynaa inaan u gudbino, laakiin awooda gudiga wixii siyaasad ku xidhan oo ciidan ku xidhan oo ku xidhan maxaan ku nahay in si qarana waxa weey inaan dokumenti aan ka dhigno oo aan meel dhigno oo gudbino ayaan xaq u leenahay, laakiin tilaabo anagu inta aanu qaadno aan dawladdii iyo siyaasaddii la soconay waafaqsan maxaa ka soo bixi karaya dokumentigii waahayna. Waxa weeye haddaan maanta nala weydiiyo waxaan isleenahay waxbaad ka sheegi kartaan oo waanu haynaa. Taasna halkaasay maraysaa badda. Badda iyo dhulku waana isku xidhmayaan, waana kala gadismayaan. Dhawaan ayay golaha shacabka hortageen oo ay ka sheegeen in Kenya ay gardaro ka sameynayso suuxdinta balad xaabo oo ay darbi ka dhisayaan. Faafayna ayaa ka soo baxaysa howlgal ciidamo isugu jira Soomaaliya janib ay ka sameeyeen qayb ka tirsan gobolka Jubada dhexe. Ciidankan ayaa howlgalkooda laba qayb ahayd. Qaybta koowaad waxay duqeyeen deegaanka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, halka qaybta kalena ay ahayd in ciidanka ay ka daateen diyaaradii ay saarnaayeen kadibna howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen deegaanadii ay ka howlgalayeen. Muunid Macalin Aadan. Wararka ka imaanaya gobolka Jubada dhexe ayaa sheegaya in saddex duqeyn xalay ka dhacday gobolka Jubada dhexe. Laba ka mid ah duqeymaha ayaa ka dhacay magaalada Jilib, waxaana la sheegay in eegsaday guri uu ku sugnaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ka dhacday guriga ayaa lagu sheegay inuu ku dhintay sarkaal iyo laba ilaaladiisa ah.
sidoo kale waxa duqeynta lala beegsaday goob lagu sheegay in Al-Shabaab qaraaxyada ay ku sameeyeen duqeyn kale ayaa ka dhacday magaalada Buule ee isla gobolka Jubada dhexe waxana mid ka mid ah weerarada xalay ka dhacay lagu sheegay inuu ahaa weerar dhulka iyo cirka isugu jiray dhanka kale wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in rag hubaysan ay afduubteen madaxii wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubaland u qaabilsanay gobolkaasi Mas'uulka la afduubtay ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ibrahim waxaana xilliga la afduubtay uu ku howlanaa diyaarinta imtixaanka dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Jubaland wararku waxay intaa ku darayaan in xilliga la afduubtay uu ka yimid dhanka degmada Boordhuubo ee gobolka Gedo waxaana wali la ogeyn cidda afduubtay iyo halka la aaday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa mustaqbal u sheegay inay wadaan baarista ninka la waayay iyaga oo ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan ugu dambeyn dibadda hadii aynu eegno bas ay sarnaayeen dad yuhuud ah ayaa la soo warinayaa in dib la qabadsiiyay sida ay sheegteen kooxda falastiiniinta ka dagaalanta dalkaasi waxana ay sheegayaan in baskan ay si gaadmaha weerar ugu fuliyeen magaalada Riyaah Beytu Hanuun ee meerinka Qasa waxay tilmaameen in saddex qofood yuhuud ah inay ku geeriyodeen muqaal iyo sawiray baahiyeen waxaa ka muuqanaya baska oo dab wada qabsaday inkastoo dhanka Israa'iil aanay jirin wax warar ka soo baxay arintan ay igu hadlayaan saacadii la soo dhaafay qasa waxaa ka tagnaa ciisadu dhaxeysa labada dhinac waa Hamas iyo Israa'iil oo madaafiic isweydaarsanay raisaraha Israa'iilna waxa uu sheegay in ciidda ku ay amar buuxo ku qabaan in duqeyn ay ka geystaan goobaha Hamas madaafiicda ay ka soo tuurayaan sidoo kale waxa uu amray ciidanka lugta in taangiyadooda ay ku galaan gudaha deegaanada uu tilmaamay in duulaanka ama weerarka dhanka madaafiicda lagu soo qaaday warkabeen raadiyaha mustaqbal waraagta